ما بقى شيء وابي أسيلة يوم دقي أذويني رقص بيتكلوا عصب كوري مقالة ده ندق الشيء وحيد مقالة دي يقول الرئيسي بريتولو ويرباغة دونا هل كان شوف كان قهيد ماكو أولي تشرتي رين رقشي ويقران أيام مدحوين عبد الرحمن أحمد علي إلهي هون حريستي بشايد كده الكحوريين مركي الله دورتي بلي قبل لي روغي وعص روغي قهري عصا كهري كوابيو مقالة دي لدقي مرشح تنأي هايد مقالة ده ندقشي بي هايد حروتي هاي قلقي هايد وعصيدة كدوينها كوبو قادين يهدالينا عدكينا وإن أرقاتان كاركا si aad uga baxdan oo aad meesha uga saartaan madaxdan ay ku caajisnay soo sida ma aha waxaan idin leenahay ku soo dhawaada degmadii dhoqoshay aan wa arkaysan ila maanta duhurnimadii runahaanti dadkaasi ila asarkii aan idhaahde dadkaasi halkaas ay tuunayeen wa arkaysan waqtiga 9kii imi ku dhaw dhaw ay tuban yihiin rabitaan baa ka muuqda hadaan rabitaan jirin dadkaasi waqtiga halkaan may taagnaadeen aadi aad baad dadweynaha reer dhoqoshay idin soo dhaweynayaa runahaantii inta markaan ka tago runahaantii imika dee waa kaar qaadasho qof kasta iyo mas'uul kasta waxaa la gudboon maanta intii awooddiisa ila wixii hadda uu tan lagu kala baxayay waa kaarkee inuu intii kaarka awooddiisa uu ka qayb qaato taasaa maanta inala gudboon marka loo gudbo xilligii dee tartanka iyo doorashadana insha allahu tacaala waxaan rajaynayaa inaynu guul gaari doono dadweynaha reer dhoqosheyna waa idiin diyaar soo dhaweyntooda iyo ficilkooda laga arkayaa aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaa waan salaamina asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu ilaahayna waxaan ka baryayaa madaxweynaha mustaqbalku cabdiraxmaan maxamed inuu noqdo ayaan ilaahay ka baryaynaa ninkii doonaya inuu arko madaxweynaha mustaqbalka waa cabdiraxmaan eeg intaas waxaan salaamayaa guddoomiyaha xusbiga حرسي علي حاجي حسن محمود سلام يان سينا يا جدي قد وفتي قماشا مرايا انت مقالة وايدين ديار ان شاء الله بدم الله الكريم حسبك كسو بحي دونا مركا دورا شلتي ما دايين النقونا انا لين روشي سوى وضني ما وضني وضني وان شاء الله دل كنا وضني دورا شوون بين السوقين انت ان شاء الله بدم الله الكريم waqtigu waa inagu gaaban yahay anagu waxaanu ka koobanahay wafdi iyagu iskood soo xaqiiqaamay oo ka shaqeynayay hawsha diiwaangelinta sidii dadkan ugu dhareer garin lahayn ka bacdina waxaanu soo leexanay dhinaca dhuqoshay anagu og in wafdigu halkan imaanayo si aanu anaguna soo dhaweynta mugalehe reer dhuqoshay samaynayo uga qayb qaadano markhaatina uga noqono sida reer dhuqoshay ugu heelan yihiin xisbiga wadani aad iyo aad baa u mahadsan tihiin madaxweynahayaga aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa waanu taaganahay waanu taageeraynaa alxamdulilah rabbi alcaalamiin ilaahay baa mahadle waan siinaynaa cududa iyo maxay toolay codkaba waxaa lagu adkaada waa diiwaanka maanta socda ninka isdiiwaan gelin waaya maanta isagaa iska reebay degmada iyo tuulada iyo gobolku waxay maanta ku tartamayaan siday haldheeri u kala helaan codka siday isu diiwaan geliyaan haddaynu isdiiwaan gelino oo aynu ka qaan gaadhay iyo ka qaan qaadan ba aynu isdiiwaan gelino inaga degmooyinka waynugu horeynaynaa galbeed wayna la tartamaya boorama wayna la tartamaya gabiila wayna la tartamaysa haddaynaan isdiiwaan gelin oo guri kasta aynaan gelin meel kasta qof joogaba aynaan keenin oo aynaan diiwaan gelin dadka waynu ka hadhna saamiga mustaqbalka saamiga saasaa lagu kala qaadan doonaa haldheeri إن شاء الله تانا وين كه وين ويحيي لك بعضنا وين كينينا نقارن كي نوش شغلنا شغلنا إنه هاي نقارن كاله ما إن حسب جو الدنيا يقول لي هاي شغل غرب إن حلقة كتيرة شغل إن ود ك إن حلقة كتيرة رمتي وحن وحن كشر إنه هو حلقة إنه سوت إنه لو ودنتين يدنت قارن كي يدنت ذلك ديوان قلين بين ودنا قف كدوني إن قف كدوني إنه ودني وهيليو codka ugu hiiliyo codka doonaya inuu degmadan u hiiliyo degmooyinka tartan baa ka dhexeeya waxaan doonaynaa in diiwaangelinta laga qayb galo oo qof kasta oo degmadan hoos yimaada uu diiwaangelinta uu diyaar u noqdo oo ka qayb galo in xataa la isku dayo in maxay dadku ay iscaawiyaan oo kuwa xoolaha raaca la kala bedbedelo gobollada tartan baa ka dhexeeya degmooyinka tartan baa ka dhexeeya degmada dhoqoshay waa degmo weyn oo qaranka iyo xisbiga cid walba ku xisaabtamayso
وحسبك آدي آد تاجر يال قال يقولي هاي وحن يذكر عصنا إن إن ده أنت أريت الله سبحانه وتعالى قال يسوي كذا واد دوا قل لي ندوا قل تحوك سرطان. إذا كان حنقطع بيناي دملا تود قاتان أنت أو أنت بدارك سرطان أو بقولك سو بدين بها دوت إن على وقت يسكت ضيعين إن أو أنت بقولك بعدين جن وتكرمان تود بعدين سو جندا بعدين وكذا هو إن وقام أنت وتك وجه العصر هاي. إن دلكم ما بحنا إنه سين سعته إن أهرنات ودك أنا كم وقتها هدي ودوني كتاي هدي كابياش الدقارات هاي إن ودك حب هاي يسبدل نبا إن وحنا كل البحر كتاي وفرتي نوي مركز سياس فرتي نوي كل البحر وحنا نكون باقينا القادتان كاركا يا هذا ما هذي نو حيرته إن mid dardaar aan idin soo jeediyo kaarka si wanaagsan loo qaato nasiibna reer dhoqoshay waxa u leedihiin degdegmadii bay taala laakiin waxa ogaataan halka aan joogno ee dhoqoshay ilaa burco sanduuq ma yaalo waxaana aan commissionka baaq dheer ugu direynaa in ay inta ay bilaa sanduuqa de laga warhayo هذا بعد ما يشان يتوان كادم به تعداد كلاس أقوله صندوق هذا هو شيء يلا إلا صندوق إنسي ده يلا إنسي دي برع صندوق يلا صندوق ما ده هيو مركاو حويا آدي آدي آد بيوكل فوت هاي ووقت لستانس آد وكرادير مركاو بروح نشين يا وقت هو جاري هاي وقت ده هو سود ويننا آدي آد وحدكم ما حد ستين سود ويتينا وقت ده هو دالنت هاي وسفر دار بيسوق جرن أو عادو دار أو دلك هو دار دلني بدل من السوق سو إن هذا البدن هل كان عاو بيا له يجي إنه إن مهندق هو ده أي ريم هذا غرب ما كله أنا حاجة يكوا أشبة هذه عادو ما زتهن إن كار كرادة قاطع هذا إذا كار لهين عدو هيل بيسان أنا قدو هيل بيسان عبد الرحمن هيل بيسان قدوبيا هيل بيسان قاركرو هيل بيسان marka waxaan u baahanahay inaad kaarka qaadataan meel aad joogtaan ba qof kasto aad ogtihiin inaan kaarka qaadana inaad ku wacyi gelisaan inuu kaarka qaato oo habeen waa xil fog meel fog oo ka timaadeen iyo taraag dheer dhul badan iyo daal badan oo ina hartay yahay samirkeeda loo leeyahay targetkeena iyo yoolkeena wuxuu yahay inaan hore u socono oo isbeddel aan sameyno isbeddelkaas wuxuu u baahan yahay dadaal iyo dulqaad iyo samir siyaas laajigeed oo aan u dulqaadanaynaa dhib kasta iyo daal kasta iyo goore kasta iyo galab carroob kasta insha allahu tacaala waxaan sida wayalku u sheegeen cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi hadda uma baahnaa tijaabin iyo in la sharaxo wuxuu yahay aqoontiisa hogaamintiisa dad isku wadkiisa dabeecaddiisa iyo akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa waxaan u baahanahay uun hiilku inaanu kaga dhabayno waryaheennan bariga burco xoogaa baa layara xamirayey oo waxa la leeyahay warkoodu ma caddaa warkoodu ma caddaa layna leeyahay warkeenna waynu caddaynaynaa go-aankeenna waynu qaadanaynaa isbeddel baynu la imanaynaa dhab ah oo muuqda kaarka ha la qaato si aynu ugu hiilino ujeedooyinka aanu leenahay iyo taarikhdeeda aynu gaadhno kalgacalka iyo dareenka ay dadku muujinayaan waxaad ku garanaysaa xilligaasoo kale cidda la doonayo la sugaa reer dhoqoshayna waxaan leeyahay wallaahi habarta si loogaas buu yidhi waa haddii axanku raaca axanku waa hadduu raaca reer dhoqoshayow soo dhoweyn khaliya looma baahna laakiin maalintay codka gaadho waxaa la rabaa inaan xusbiga waddani dhammaanteen aynu u codayno si aynu isbeddel u helno si dhagaxa ahmaari walba ku turunturootaan ee raggii dhiga idii dhaafo aynu dib u dhisno gurigii martida waa ogtiin geedhkii iskuulka waa ogtiin riiggii waa ogtiin cagaftii waa ogtiin raggii waraaqihiisa kansalgareeyeyna waynu garanaynaa ee yidhi waraaqaha dhoqoshay shaqayn maayaan haddana weli waa laydinku wareegayaa waan arkayaa marka waxaan leeyahay warnimayahow maanta waxaynu u baahanay inaynu dareen weyn qaadanno lambar wan inaynu kaarka qaadanno oo aynu kaarkeennu waa rasaasta aynu ku dagaalamayna jeebka aynu ku haysano rag iyo dumar
waxaanu kala noo baahanahay inaan u diyaar garowno doorashada aan ku soo saari lahayn xisbiga wadani ee madaxweynaha inuu kaga dhigi lahayn musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi xirsina deegaankan uu ka soo jeeda deegaankan hadii laga dhisi waayo oo Cabdiraxmaan laga dhisi waayo gudoomiyanimada xirsina waxba goyn mayso waxa laala waxay goynaysaa ma jirto waxaanu u baahanahay inaanu gacmaha isqabsano deegaankeenu noqdo deegaan ku calaamadsan xisbiga wadani maanta laga bilaabana aan cidina wacyi gelin ee inagu ah inuu isabaabulo aad iyo aad baa dadka reer dhuqashay iyo waftiyada kale yimi iyo odayaasha qiimaha badan ee madax dhaqameedka iyo madaxda kala duwan aad baa u mahadsan tihiin waxaana dhammaantiid ku salaamay salaanta islaamka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu salaan qiimo badan kadib waxaan runtii mar labaad iyo mar saddexaad la idinka mahadcelinaya sida qiimaha badan ee sharafta badan ee aa maanta oo dhan noo sugayseen ee noo soo dhaweyseen ee noo sharifteen ee noo qiimayseen aad iyo aad iyo aad baa u mahadsan tihiin waa dareemaynaa inaad halkaa noo taagnaydeen oo iminkan ila caawana sugayseen waa mahadsan tihiin sheega keliya aan idin deeqsiin karaa waa inaan mahaddayd soo gaarsiino mahaddabadeed waxaan u soconay socodka iyagu ahaa sidii la sheegay diiwaangelinta diiwaangelinta ayaa socodka iyagu ahaa diiwaangelinta waa diiwaangelinta codbixiyaha oo muhiim u ah qof walba oo muwaadin ah oo aan markaa qaadan waxa weeye dadka loogu talagalay diiwaangelinta inay qaataan waa dadkii komishanku sheegay waa shan qaybood oo kala duwan qaarkood waa dad cusub oo si cusub isu diiwaangelinaya qaarkoodna waa dad wax ka qaldameen ama wax saxanaya oo dibusixis lagu samaynayo shanta qaybood qofkii yaraa ee aan qaangaadhka ahayn waa inuu isdiiwaangeliyo waa diiwaangelin cusub qofkii maalintii hore maqnaa ama xanuunsanayay ee aan isdiiwaangelin isna waa diiwaangelin cusub qofka markii hore la siiyey waraaqda ama kaadhka ee la siiyey waraaqda cad la siiyey ee aan kaadh la siinin ama inta uu isdiiwaangeliyey aan kaadhkii qaadan ama kaadhku ka gubtay saddexdaasu dhammaantood dib bay isu diiwaangelinayaan isna waa diiwaangelin cusub waayahay waxaa soo hadhay dadka doonaya inay degmadan ka bedeshaan oo burco ka bedeshaan oo hargeysa u bedeshaan ama oodweyne u bedeshaan ama u bedeshaan buu hoodle ama laascaanood qofka degmo ka bedelaya degmo kale u bedelanaya kuwaasu waa dib u saxitaan dib baa loo saxaya sidoo kale waxaa la mid ah oo iyaga diiwaangelin cusub maaha waxaa la mid ah qofkii kaadhku ka lumay qofkii kaadhku ka lumay isaguna waa dib u saxitaano kaadhkii buu dib u saxanayaayo kaadh bedelashu samaynaya marka waa shantaa qaybood saasaanay u kala duwan yihiin had iyo jeer ale waxay idinka caawinayaan nimada jooga goobta ha loo tago waxaanu ka digaynaa leenahay qofku inuu mar labaad isdiiwaangeliya waxay ka gubaysaa kaadhkiisii hore haddaad kaadhkii haysatood hubto mar labaad inaad isdiiwaangelisaa kaadhkii hore kaa gubaysaa qodobka labaad ee aan baraarujinaynaa waxa weeye kaadhkii bal horta inaad haysatay inaad haysan hubi ilaa sanawaad baa ka soo wareegay kaadhkii hubiyo haddaad sugto sugto maalinta doorashada kaadhkii weydo dee fursadda maanta way ku dhaafaysaa qof walooba kaadhkii hubi guriga baadh ma haysaa haddaad kaadhkii hayso sug haddaanad haysan fursadda ka faa'idayso diiwaangelintu waxay muhiim u tahay waa fursadda uu qofka muwaadinku kula xisaabtami karo ee ku bedeli karo madaxdiisa madaxda maalintaasuu fursad haystaa inuu doortay inuu diido dhammaan shacabiga degmada dhuqashay hadday yihiin madaxda dhaqanka hadday yihiin hablaha hadday yihiin dhallinyarada iyo haldoorkaba iyo mas-uuliyiinta xisbiga waa idin salaamayaa mar labaad asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waa ka xunahay waxaanu jeclayna inaanu waqti cadceedu soo jeedno nimaadno laakiin duruufta noo saamix weyday saakin lixdii diyaar baanu ahayn intaba soo socona marka taa waa idinka raali gelinaynaa waxaanu aad iyo aad ugu qanacsannahay shucuurta idinka muuqata
إلا ما أنت هنا نسويسين أو ساعدنا أو إنه قرنا إنه إنه توك كمان يو كل ودي ما أنت إلا هذا تاعين تين وايدي كم هذا قينا سوين برو دي كم هذا قينا فاتو حكم عنا ندي هاي رابطان بك تشوميس بركة هنا نغشي بركة ويسك عدي واسلين سومالي لأن وسوى عطينا ما راس عطينا هذا ما شفتو انت انا ودل مريني دات كنت تاغير دودو وحسلاي هاي وطني وي تاغير سي اغلبيه دي سومالي لاند وحنا مره كره دعوها دورشدي بارلمان كي ديغاك او حسبي يا وطني سو حسب معارضه نقضي حسبي يغو بلارنا تاغير كي هذا الشعبي آدياد بانو ضيا شيلك كهرلي هذي دقيين هذي سياسيين بابو ما هتقيا سيدا واحد لين مارو كم هتقيا ترى دي سوتشي دي مارو كم هتقيا تاجر هذا إلى هذين هلا تاجر حس بيا يعني كم مارو كم هتقيا وهنا كم كل صورة هاي هذا لا دخل كتير هذين إن أي هاي كور نبا ونيد دين كتير هذين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. واو اسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكيش يا سما ما شاء الله صح ما عادش بس واحد كوش بتحل مفرم طبعاً دولار بات كوش بنكرتها شن بات كوش بنكرتها شن يتون بات كوش بنكرتها لبات هم بات كوش بنكرتها